وزيرك وزارة وحبرشادة سومالان عبد الله إبراهيم هباني وشتراد كوخبتي حفيز كيس ايا مركي غوريس كهالي ورال بين أبورو لغفا في جامعة دات اسفرعي ده مقالة برعو وانو وزيرك تلمامين انا ورال كاسي وحبكة جرين إيساقو عال كاسي كسو بندقاي عدد ايما هيا شاهدو انك كلدون اي جامعة داسي إيساقو تلمامين اي جامعة دان اتحاي ميد كد ديوان قشن دل كاسي توبيا ديگنين ادقنو دريعيد كستو اسكو دايدا ان ورال كاسي كفافيزة جامعة داسي وزيركو عارن تنسي عدد ugu hadlaya ayaa tilmaamay inta oran karta jaamacad heblaayo leesanka waa laga qaaday leesanka waa laga noqday wasaaradda oran karta ma kala shuruudii leesu bixay hadda waxaan ku hayaa jaamacadda Addis University College ee Akafron oo ay ogolaadeen kumishan taariikhda sare ay siiyeen diiwaangelintii iyo shahaadadii ay ku shaqo galayeenba ay certificate of registration halkan markaa ogolaanshihii hore wasaaraduna ee uu yaallaa waa kan dijiga hore taalinta sare ayaa ogolaanshaha hore sameeyey dabadeedna qolkii dambana waxa weeyaan waa gobolka soo ogolaaday aga timiday weerka buuxo oo soo cadeeyey ay soo martay Ethiopia High Education ka soo yaalo cadeeyey ka maskaleen sababa aan Ethiopia High Education ka ay soo martay region ka gobolka Tunder duu ya barashada Cabdi Axmed Saciid Xalaal Mahaste Yagiin waxba kama qabno la siiyo waxa sayahayna gudoomiyihii gobolka maxamed muuse diiriye gobolka ahaa rasaabkii waa soo saeexay oo kale directorka khadar axmed diiriya saeexay marka dumaysan xuseen oo gudoomiyaha commissionka rufsan xuseen xasan gudeed ayaa saeexay jaamacaddaas dee sharciya bay ku furantahay sharciga ku furantahay kama feena programada jaamacadda soo programdeen inta hore ka jaamacaddaasi sharci darrey tahay iyo ujeedadii loo furay ma hirgelin iyo mujtamacii loogu talagalay iyo ujeedadii loo furay way ka baaqsatay iyo sadda waxada oran kartaa laakiin inta aad la isku furo iyo xamil dacaaya iyadoo baa cumsiga dukaankaasi cusub ugu daraa suba gabee ama shuqul buu raacayaa wuxuu leeyahay kaasa hadal weyn dheelis propagandaya ma ka hara talinta lagu tartamo laakiin propagandaya lagu tartami ajuu jeedo ka propagandadu waa sharciyan jaamacaddaas waa jaamacad jirta xagga wasaaradda markay wasaaraddu kor meerto ay aragto wixii dhalinyaro ku aragto iyo ku go'aan qaadan doontaa laakiin cid kale ma odhan karto waa sharcida taasna ugu diyaarinaa dadka walaa jaamacadda maamulaysana wax leedahay si fiican dee maamulkii na ugu tago waajibaadkii na ugu ta dadka walaahowga iyo probogaada lagu furan wax leedahay amba kama jiraan kama duwana kuwa buraa ka furan kama duwana kuwa geysa ka furan kama duwana kuwa amnid ka furan ee doorama ka furan kama duwana kuwa laascaabad ee gaabo ka furan dadka somalilan ka furan waxay kaga duwan yihiin oo ay kaga gadisan yihiin ma jirto saa darteed halaga joojiyo ismasabidaadda halaga joojiyo masabidaadda halaga joojiyo yaa la isku tacadiin wixii masabidaadda wadana sharciga hala jiisan annaga xagga iyaga sharciyad bay ka tahay jaamacaddaasi Addis Ababa Addis University College of Akafrore xagga iyaga sharciyad bay ka tahay Addis University College of Akafrore xagga iyaga sharciyad iyo qaanuuni ayay ku furan tahay waxaanay leedahay xuquuqda qaanuuniga ee shaqsiyadu qaanuuniga ah waxba laga sheegi karaa war daaweyn karaa haddii ay tacadi samaysay iyo dawo daaweyn kartaa waa shaqsiya qaanuuniga ayaa otol marka waxa leedahay laga daayo barbaqaandada laga daayo wixii dhibaato ah ee loo geysanayo
taasoo ah hagardaamo loo geysanayo ciddii mas-uuliyadda lahayd ee maamulaysa jaamacadda iyo ciddii wax ka baranaysaba. Si kastaba ahaatee, jaamacadda Addis ayaa jaamacadaha ugu waaweyn uguna ardayda badan Soomaaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.